kuwa qoryahoodi dadka la soo qalday muuse doonaya inuu xaabada ku soo shubo xaba ka dhigo oo ku soo guro een buurkayn waa kuwa kulanti wanaagsan saaxiibayaal kuwani waa cutub ka tirsan ciidanka flagga ama sahanka qaybta buqrarkayn ee ciidamada daraawiishta ama ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka SSC khaatumo dhowaanahanba haddii aad baraha bulshada ama xiriirka bulshada gaar ahaan aaladda loo yaqaano tiktok aad ka arkaseen dhallinyaro maleeshiya ah kuwaas oo soo gelaya goobo ka caagen oo fadhiisin u ah ama fadhi militari u ah ciidamada qalabka sida SSC khaatumo oo deegaan ahaan ka soo jeeda beesha bariga burco isla markaasna ay muuqaalo halkan iskaga duubeen ciidamadu kor iyo hoosba way la socdeen dhaqdhaqaaqooda balse guud ahaanba saaka waxaa la mamnuucay oo howlgal sirfeyn lagu qaaday maleeshiyadaasi oo kolkii hore iyagoo bilaa qoryaha intay soo galaan aagani dib uga bixi jiray laakiinse markii ay qoryaha soo qaateen waxay noqoteen ciidamadu ay howlgal qaadaan howlgalkaasna waxaa lagu soo qabtay hal qori oo AK-47 oo ay ka yaaceen kadib markii lagu qaaday howlgal military oo cir iyo dhulba ah waa kuwa qoryahoodi dadka la soo qalday muuse doonaya inuu xaabada ku soo shubo xaba ka dhigo oo ku soo guro buurkayn waa kuwa waa dadka noocaas halkaasay kaga tegayaan qoryahoodi waa cararaya waana loo soo dhiibaya waxaan u leenahay ka waantooba ku cimri qaata waa kuwa qoryahiinni kuwa kalena waad soo waddan baan u malaynayaa saan u arko ka waantoobi mayseen laakiin cawaaqibkeeda waad arki doontaan tallaabaan la mahadina waa ka qaadi doonaa waxaan leeyahay ciidamada yare mashaliyaadka ee meelaha lagu soo ururinayo habeen iyo maalinba tallaabaday qaadaan waa la soconaa saaka shantii iyo barhkii howlgalkii aanu qaaday baanu weli wadnaa qayb wanaaga qabanay waa kuwa qoryahoodii waxaa kalena tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa habeen iyo maalinna waa loo soo jeedaa xoolahoodii geelashoodu waa kuwa halkaa daaqaya maata iyo shacab niman u socdo ama waxyeelayo ma nihin laakiin maleeshiyaadka la ururiyay laga soo abaabulayo magaalada yare halka tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa ciidankaygow cirkad kaaga degteen ciidankaygow cagbaad ugu gasheen ciidankaygow ciidankoodii dhammaan ciidankaygow cishad kaaga baxreen ciidankaygow waad ku ciideen cadaha wii ciideenay halkan oo ah magaalada marka ee gobolka shabeellaha hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi saraakiil ah uu horkacayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka sheekh abuukar macalin maxmuud afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka waxaa magaalada marka uu u yimid sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ee ka dhanka ah ee kooxaha khawaariijta oo ay maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka wadeen deegaanada iyo dhulka hoodka ah ee dhaca gobolka shabeellaha hoose
afayanka wasaaradda gaashaandhigga dalka markii uu yimid magaalada markaa waxa ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo na socdaal dheer ku maray goobaha mawduuinka halbowlaha ee magaalada waxaana halkaas uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo ka wareystay sida ay xaaladoodu tahay iyo la dhaqanka ciidanka waxaana uu faray ama ku bogaadiyay inay ciidamada kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga sidoo kale afayanka wasaaradda gaashaandhigga dalka oo ay ku soo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada qaranka nabad sugidda iyo militariga degmada markay ku soo dhaweeyeen ayaa dhankooda waxa uu ku bogaadiyay howlgallada isdaba joog ah oo ay ka wadaan degmada marka deegaanada ku xiran ugu horreyn waxaa la hadlay warbaahinta oo afayanka iyo wafdigii saraakiisha ah ku soo dhaweeyey taliya xigeenka ururka 14aad guutada 14ka oktoobar ee xoogga dalka soomaaliyeed isagoona ku soo dhaweeyey afayanka wasaaradda gaashaandhigga sidoo kalena warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dhanka amniga iyo sidoo kale howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha arxanka daran ee khawaariijta waxaan joognaa magaalada marko waxaan maanta marto nooga ahay afyaanka wasaaradda gaashaandhigga waa maanta boqosho ku imaaday magaalada marko marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaa taliya waxaan leenahay soo dhawow magaalada marko xasinoolada ka jirto amniga ka jirto waxaan gacanta ku hayaa ciidanka 14 oktoobar gaar ahaan ururka 14aad aniga aan ka haya baaduulaha ururka 14aad oo ku sugan magaalada marko waxaan leeyahay taliya gacmo furan iyo kusoo dhawaaw iyo galgacel iyo kusoo dhawaawaan ku leenahay magaalada waa magaalo nabadoon amnigeeda iyo si wacana ugu shaqeyni marka waxaan leeyahay taliya kusoo dhawaaw magaalada marko afayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka sheekh abuukar oo ugu dambeyn hadlay ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan sida nabadsugidda iyo booliiska howlgalladii ugu dambeeyey ay ka wadeen gobolka shabeellaha hoose afayeenka ayaa sidoo kale bulshada magaalada marka ku ammaanay sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan u mahadcelinaa abaanduulaha ururka iyo dhammaan saraakiisha ururka 14aad guutada 4 oktoobar sidaasoo kale waxaan u mahadcelinaa saraakiisha hay-adda NISA ee ku sugan degmada marko dhammaan hay-adaha amniga ee magaaladan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahadcelinaa sidaasoo kale shacab weynaha magaalada marko oo si diirad leh aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo saraakiisha noo soo dhaweeyey waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxaan ognahay magaalada marko inay tahay magaalo qadiimi ah nabadda caan ku ah waxay caan ku tahay ganacsiga iyo nabadda iyo horumarada kala duwan caan ku tahay magaalada 2018kii ayaan qabanay ilaa yoomina hada waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga waxaan leenahay sida ula shaqeeyaan ciidamada waan kaga mahadcelinaynaa maanta waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashoo kale isu yihiin ay wiilashoodu yihiin waxay ka rabaan inay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin waxaan halkan u imaan ujeedana u nimidna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka khawaariijta al-shabaab oo aan rabno maadaama ay meeshan fadhi u tahay xoreynta gobolka shabeellaha hoose ay ahayd deegaanka ugu horreeyay la qabtay lana hayay waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilowno dhaqdhaqaaqii lagu xoreynayo khawaariijta al-shabaab annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin usoo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka soomaaliya waxaan leenahay khawaariijta ku dhumaalaysanaysa gobolka meelaha ka kooban waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba aweys muumin xasan aweys okay warbaahinta qaranka shabeellaha hoose marko